arwo ganacsiyeedka sagaalada ee Soomaaliland ayaa maalintii labaad si habsami leh uga socda hoteelka Daalo ee magaalada Burco shirkada Burco Baby Center oo kamid ah shirkadaha iibiya dharka kabaha iyo gudahan agabka caruurta ayaa kamid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay isla markaana uga dhaxmuqday arwo ganacsiyeedka sagaalada oo markii ugu horeysay ay marti gelinayso magaalada Burco hadaba telefishanka saxan oo la xiriiray maamulka shirkada Burco Baby Center waxay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay bulshada u hayaan iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyeen macaamiishooda aan hadaan nahay Burco Baby Center waxaan ka qayb qaadanay carwada sagaalad ee bandhiga carwo ganacsiyeedka Soomaaliland ee ka dhacay magaalada Burco hotel Daalo waxaan ka qayb qaadanay maalintii labaad waxaan u sameeyay macaamiisha sharafta ee meel kasta joogan gooyiga Soomaalida ama Soomaaliland ba inaan ugu geyn karno dhil free free ya sidoo kale aan u sameeyay 120 dharka ah alabka lagu ciyaaro sida xoolasha baaskiilada carurtu ama gashada ama ku ciyaaran u sameeyay 120 marka وكمال حاج عبد الرحمن وررك تلفيشن كسهن مقالة برعو